shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxa ay noo faahfaahinaya wariyaha Cabdiraxmaan Kambala. Shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 3 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba marwada madaxweynaha. Shirkan oo intiisa badan ay ka maqnaayeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyso Batuulashi Axmed Gaballe oo hor u qaadacday shirkan ka soo qayb galkiisa, sheegtayna in shirkan ururka haweenka qaranka Soomaaliya lagu kala jibinayo ayaa waxa qodobada kala duwan ka jeediyay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay. Gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka qorsheynta iyo madax kale oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa khudbado kala duwan ka jeediyay. Khadiija Maxamed Diirye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in culimada ay ka gaabiyeen doorkoodii ku aadanaa kufsiga loo geysanayo haweenka, waxayna sheegtay in aan loo baahneyn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, hindisa sharciyad hor yaalla aqalka sare xilligaana ay sheegaan in labada aqal ay isku dhacsan yihiin. Shalay waxaa intaa ka daran oo caruurtaasi gaar ah in la yiraahdo magaalo la yiraahdo hawaadle todoba jirba aabihii tu wax ka dhigay gudbaasida ereyda ayaydiisa wax ka soo cunay ayuu nabigu raacsiiyey liajli cuntadaas ma cunno ma suurtagal ma noqonaysaa culimaardinkeenna waa jecel yahay annaga firqooyinkeenna ma quseeyaan ay kala leeyihiin wacdigooda iyo waanadooda rabnaa waan rabnaa inay is-asturaad la dhahaan taylabaanta ka dhacaysa gabar heesaysa oo timaar u banaayeen waxa ka dhacaya waad maqlaysaa gabar barooni cayaartay waxa ka dhacaya waa maqlaysaa gabdha ee nabeere cayaaran caalamka waxayna la cayaaraan gabdha ka soo jeeda wadamo islaam ah ayaa la kuirtamaa suurtagal maaha markaa inta cadiga la hijiri ku dhacay gabara iyo wiil todoba jira ku dhacay inay culimmadeena weli ka aaminsani shuruucdii lagu gudbin lahaana ay dhahaan sharcigan ma quseeyo sharcigan diinta islaamka ma waafaqsana diinta dhinaca laga rabaayo oo todoba jir u diitay cuntadaasaad soo cuntay aabihiisa ka bilaabo weliga guriga maxay tahay xadgudub ka ogolaatay iyo jir iyo labiyo toban jir in todoba sideed iyo toban nin ay gubsadaan maxay tahay dibaa iskugu noqdeen waa jecelnahay wacdigooda wixii ay nooga aqoon badan yihiinna inay nagu qabaan shuruucda ay farqaan haystaanna inay dabarka u sii daayaan haddii allaha awoodda la ogolaado wasiir beeqa waxay tiri sharciga wasiir qabiiga soo bilow waa run laakiin marka aan soo gudbinayna oo la tashiyada gelinayna culimaadinka qaybta aha sharci aan culimaaudiinka qaybta ahayn ma jirin gabdaha halkan jooga bulshada rayidka kulligood waa ogyihiin waa la hordhigay maamusaaraa joogta xaliimayaraya joogta beeqa oo laftirkeeda sibil soosaayi ahayd sibil society kamid ahaydaan a ka mid ah afar looyar oo soomaali ah ayaa soo diyaariyey shardigaas abukaati cumar degeya ka mid a cabdi xoosha ka mid a waxaa ka mid a gabar la yidhaahdo nairobi joogta khadiija xasan qanyare afar looyar oo somaali abukaati tahliil caalamka waa sharciga keliya oo ku ammaanay dunida muslim iyo kaalmid lamida inaan la samayn inaan haysanno oo ku deganaano suurtagalma waxaan ku faraxsanahay xukuumadda inay soo dhaafto madaxweynihii jamhuuriyaddana sugaayo labada aqal aqalka golaha shacabka na uu hadda u horku yaallo aqalka sarena sanataradana horkaca ma wada shaqaynayno ma yeelayno dhiigbaxaa taagan la isxaqiro wixii marmada koowaad sheegaysa weeyaan haweenku waxba iskuma oqona dumarkii soo dadaalay ee usoo waxa weeye hurdada beelay arrinkaas waa in la xusaa waa in magacyadooda lasoo qaataa waa in sawiradooda halkaa lagu soo dhejiyaa waa in buugaagta taariikhda lagu dhigtaa wey maxaa loo xaqirayaa annagoo ragoo waxba idin ogoleyn bay xoog wax looga qaadeen xukuumaddu ay saartay ahmiyadda in dadka naafada ah in maaragtay muwaadiniin soomaaliyeed xuquuq leh in aan maaragtay aan ka shaqeyno hay-addii maaragtay naafada aysay madaxweynaha ugu saxiixa sanadkii hore waa sharcigii ugu horeeyey iyo madaxweynaha saxiixo iyadana hay-adda ayaa mar soo dhisaynaa marka intaasoo waxay ahayd shaqo aan suubinaynay si maaragtay shuruucda muhiimka u ah haweenka caruurta iyo dadka naafada ee wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay in aan xidadadii u fogno
maanta marka waxaan diyaar shirkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa in fursadii aan soo sheegay ee ahaa kuraasta gabdhaha hadda ay ku fadhiyaan si ay dadiyiin inaan ka wada shaqayno waa inaan ka wada shaqaynaa waxwalbaway dhici karaan inaan gadaal u noqono taas ayaa muhiim ah kuraasta gabdhaha inay u bataan moodiya xildhibaanada iyo saxiibtinada inaysan gadaal uga noqon taasna waa mas-uuliyadna saaran cabdiraxmaan kambala kaalshan t v muqdisho